وحنهاي وهدي قد سيدا وحنهاي وندم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وبرنامجكي تحناي نوها اي نكو برناي حسابته ارضي كستا قوبتو جوغو ينكو قرسيني مدودة فسحة لغو جيرو واحي نكو قودة جيرني فنشل سباتكس كي نكو قودة جيرني عشر كيني كوبادو حان سواق عادني واحا لغو هذا income tax عشر كيني لبادو حان قادني sales tax اما واحا لغو value added tax VAT عشر كيني لبادو حان قادني government rates اما واحا لغو local government and محان لغو rates عشان كني محن لهذا أفراد نوحي نقادنا هذا تاكسس كعشرها كلام تصاري لك قادنا سيدا إمبورت تاكسس كوكله and بالمان تمر كار وحي نيجينا عشان كنا الشنادة إنه كي يجينا وحلا إلى هذا higher purchase price وحي نكي يجينا وحلا لم هاي higher purchase price higher purchase price مر كار محن نقول يا بمشي تحل higher purchase price وحوين أرض وحفتوه قف مر كل شيء دوني يبصدو lacagtiina aan mar wada bixin kareynin wuxuu lacagta ku bixiyaa nidaamka loo yaqaan part payment haft mar buu iska bixinaya ama bil buu ku bixinaya ama week buu ku bixinaya ama magarna saay wuxuu ku bixinaya maalmo laakiin hadii jir waxa shardi uu ah in in islaag u bixiyo salaahan 15 bilood oo min $100 ee maxa 14 cisho min $100 saas qoray inuu ku bixiyo ayaa maxaan lahadeen aya la sameeya hadaba marka hore higher purchase price kaasi and higher purchase kaasi ama waxa la yiraahdo installment ka wada kartaan isaga laftirkiisa oo islaamid hadii installment lagu qoro iyo hadii higher purchase lagu qoro labaduba waxay noqonayaan maxay haftay labaduba noqonayaan hafto hadaba marka shay hafto lagu iibsanayo waxa la isticmaalaa terminology baa la isticmaalaa ninaan baa la isticmaalaa haftada la isaga bixiyo hadii jeer marka een shayga qiimaha uu suuqa ka taagan yahay marka lacagta iska bixinayso iyo marka aad shayga hafta ku qaadanayso qiimaha ugu kala duwan bal marka waxaan doonayaa inaan hal tusaale soo qaadano arday hal tusaale oo aynu ku fahanno bay doonayaan soo qaadano bal tusaale ahaan inaga laftirkeena galaaskeena ayaa waxaynu u baahanahay inaan soo iibsano hal computer computerkaasi suuqa markaynu lacagta haysano wuxuu ka taagan yahay $500 qiimaha suuqa ka taagan yahay ama qiimaha aynu magaranaysaa markaynu lacagta haysano aan ku soo iibsanayno waa $500 tusaale sanayn okay waxaan doonanayaa inaan hadaba laptopkii aan ama computerkii aan hafta ku iibsano rabna higher purchase price buu noqonayaa marka qiimo higher purchase price ama installment price tanahay tusaale waxa layna yiri $600 halka inaad fahanta mar doonaya computer bin soo iibsanayna computer ka dhinaca lacagta haysano oo inuu suuqa ka iibsanayno $500 buu taagan yahay qiimaha waxa la yiraahdaa cash price baa la yiraahdaa markaan lacagta haysanayno soo iibsanayno hadaynu laakiin hafta ku qaadanayno inta uu ka qaalisnaanayo wuxuu noqonaya higher purchase price kiisu wuxuu noqonaya higher purchase price baa la yiraahdaa wuxuu noqonaya maxay $600 hadii jeer marka shayga la iibsanayo inta badan waxa la sameeyaa waxa la yiraahdo down payment baa la sameeyaa down payment ama deposit waxa la yiraahdo deposit baynu tusaalahaan sii bixinay deposit ah maxay deposit ah $100 baynu sii bixinay marka maxaynu baranay cash price waa maxay waa qiimaha uu shaygu suuqa ka taagan yahay markaad cash taysid ku siibsanayso haddaad shayga hafta ku siibsanaysana maxaa la yiraahdaa qiimaha higher purchase price baa la yiraahdaa lacagta la sii bixiyay waxa la yiraahdaa deposit ama maxaa la yiraahdaa down paymentna waa la yiraahdaa okay waxa jira hadaba nidaam la iskaga bixiyo lacagta nidaamka muhiimka ee aanu doonayna inaan barano maxay waa installment plan-ka waxa la yiraahdaa installment plan installment plan-ku waa nidaamka aad lacagta isaga bixinayso tusaale ahaan 15 bilood oo bil kasta $100 afartan bilood oo bil kasta maxaa nadi $10 saas oo kale markaa hadaba inaga maxaynu haysanay hadaynu lacagta haysanay $500 baa laga siinay hadaynu hafta ku qaadanayna $600 baa laga siinay maxay nagu haraya markaa maxaynu sii bixinay deposit $100 $500 ee suuqa ka taagnaa waxa la cash price baa nidi deposit-ka waxa laga jaray cash price-ka een $500 waxa ka jirtaan konto maxay nagu haraya $400 baa nagu haraya $400 kan nidaamkan isaga bixin lahayn ayaa waxa la yiraahdaa maxay
installment balan baa leena hadaba inagu installment balan keenna aan qorsheyno tusaale aan la dhisinay installment balan of in aan raana tusaale maxay nagu horay 400 bay nagu horay 15 months each $30 nidaamkeenu haftada isaga bixinana maxaa la yiraahdaa installment balan baa la yiraahdaa imka inagu een 500 markaynu konton si bixinay 400 bay nagu horay 400 ka nagu horay waxaan ku bixinayna 15 bilo oo bil kasta aynu ku bixinayna maxay $30 okay and maxaan leen no horay difference wax la yiraahdaa jira difference ba jira waa difference between cash price iyo hire purchase price waxa la yiraahdaa finance charge ba la yiraahdaa ama waxa la yiraahdaa difference ama waxa la yiraahdaa maxay finance charge ba la yiraahdaa finance charge ba la yiraahdaa hadaba finance charge kaas wuxuu noqonayaa lacagta tusaale ahaan maxaan dhahdayeen tusaale ahaan lacagta markaynu 400 ka doolan 500 doolar markaynu ka jarno 400 ba soo horaya wixii finance charge la saarayo wax la saaraya maxay 400 ka sala saaraya marka halkeena tusaalaan haday in imika bedelo onan raahno 15 months and 15 months oo maxaan la bil kasta in ku bixina 400 ka halkaas ay saari karna maxayn marka ay halka oranayna halka waxaan oranayna tusaalahan 13 waxaan oranayna tusaalahan halkaas 15 months oo in bil kasta bixinayno fan content dollar tusaalahan ilaa deen maxaa ka badanaya markaynu 15 ku dhufano maxaan leedahay content 700 bay noqonaysaa maxaa la iniga siiyay maxaan dhahday maxaa la iniga siiyay maxaa la iniga siiyay marka suuqa taagnaa maxuu ahaa 500 buu ahaa deedna marka 400 bay nagu harsanaa 400 kii nagu harsanaa maxay nili inta hadhin maxaa lagu bixinaya hafto 15 bilood baa bil kasta konta lagu dhufanayaa 700 maxay sidee yihiin 200 bay sidee yihiin 200 kaas aan noqonayo maxay finance charge kaas aan noqonayo marka finance charge kaas waa lacagta la saaray marka terminology goobta inaan fahnaa muhiimaysay nagu shaqeyno shaygu qiimaha suuqa uu ka taagay waa konton waa tusaale waa waxa la yiraahdaa cash price baa la yiraahdaa shayga marka hafta lagu iibsanayo qiimaha laga siinayana waxa la yiraahdaa maxaa la yiraahdaa hire purchase price baa la yiraahdaa ama installment price baa la yiraahdaa lacagta la sii bixiyo maxaa la yiraahdaa deposit baa la yiraahdaa qaabka haftada loo bixinayo oo aad iyo aad u muhiim ah iyagana maxay oranaynaa installment balan bay oranaynaa qiimaha suuqa uu ka taagan yahay iyo qiimaha haftada aad ku maxaa marka hafta ku qaadanaysa laga siinayo difference u dhaxeeyana maxaa la yiraahdaa difference baa la yiraahdaa ama waxa la yiraahdaa finance charge baa la yiraahdaa sometimes wax marka doontaan iyadoo loogu yeeriyo interest loogu yeeriyo dulsaar iyadoo loogu yeeriyo okay hadaba hal su'aal baa meesha ino taala horta shaygu mar hadduu interest galaba waa xaaraan way riba way waa riba maxaa la yiraahdaa aan maran lahayn laakiin islaamku shaygan labada qiimeeyo la siinayo tusaalan haddaad lacagta haysatana 500 laga siinayo haddii aad haftada ku qaadanaysana 700 laga siinayo waa laba qiimeeyo shaygiiba laba qiimeeyo kala duwan leh nidaamka diinta islaamka maxaa la yiraahdaa ma fiicna balse culimadu la kaashan culimada qaarkood way diideenba waxay dhahdeen shaygu haddii laba qiimeeyo uu leeyahay waa xaaraan marka inagu maxayna haddii jeesu maxayna inagu isticmaalaa inagu waxayna oranaynaa tusaale ahaan kombiyuutarku suuqa tusaale 500 buu ka taagan yahay wuxuu oranayaa 600 iska bixi laba qiimeeyo iyo wax toona ku oran maayo wuxuu oranayaa kombiyuutar ka qaado 600 iska bixin buu qoranayaa musaa anigu saasan isticmaalaa hal qiime inuu shaygu yeesho ayaa aad iyo aad wanaagsan hadaba inagoo terminology-ga haysana oo intaa fahanay ayaynu u baahnaa inaan bal sharaxno tusaalaheennii oo inuu casharkeenni dib ugu noqono maxaynu haysana hadaba maxaa laynayn hire purchase muxuu yahay is a way of buying expensive items waa hab alaabooyinka qaaliga ah lagu iibsado maxaynu nidhi hire purchase is a way of buying expensive items waa hab alaabooyinka qaaliga lagu iibsado by making down payment or deposit iyadoo wax la sii bixinayo ama ma garanaysaa hadii jeer inta badan waxba la bixiyo mararka qaarkood laakiin waxba lama bixiyo waa dhici kartaa inaan wax la bixin followed by iyadoo ay la socdaan marka series of equal months in installments for a special number of months nidaam ba marka maxaan dhahday in shayga aad hafta ku qaadanayso ee deposit ka sii bixiso nidaam la yiraahdo installment plan ayaa ku xiga oo waa maxay marka waa
bil kasta in islaag inuu qofki bixiyo qiimo islaag bil kasta inuu bixiyo maalin kasta inuu qiimo islaag bixiyo hadii jiraftada waxay aan ku tahay in wax islaag la bixiyo in solman maxaan dhadan lagu bixiyo tusaaleena toddoba markii tusaaleyashayna soo eegno casharada la socda tusaale toddoba noqon toddoba tusaale inuu ka bixinay financial mathematics tusaaleena hadaba eeg the cash price of a television set is 20,000 qiimaha cash price kale yiraahdo ash in televisionku suuqa ka taagan yahay ayaa ah 20 yani televisionkaasi hadaynu lacagta haysano 20 ku baa suuq leenaga siinay okay the set may be bought by making down payment mar hadda down payment maqasho shay maxay meeshii noogu cad in hafta lagu qaato marka tv-ga hafta lagu iibinaya hafta salaam qofkii ku iibsaday een muxuu bixiyay marka deposit ah 5,000 ayuu bixiyay and then markuu deposit 5,000 bixiyay baaqigii hadhayna muxuu u nidaamiyay 24 bilood oo bil kasta uu bixinayo 24 equal monthly installments of 1,000 tv-ga suuqa wuxuu ka taagnaa marka lacagta la haysto 20 kub ka taagnaa 5,000 baa la sii bixiyay 15,000 baa nagu hadhay 15,000kii nagu hadhay 24 bilood ayaa bil kasta la bixinayaa 1,000 shilin ee lacagtii hadhay baaqigii hadhay ayaa ka batay baaqiga suuqa ee lacagta suuqa ka taagnaa halka maad ka arkaysaa marka finance charge baa la saaray oo finance charge-ka waxa la saaraa baaqiga hadhay baa la saaraya calculate baad dibriin weydiiyey the higher purchase price ama installment price-ka waxa la yiraahdo labada wada ka kartaan installment price-ka waxa la yiraahdo okay and su'aasha biidii maxay la weydiiyey difference between higher purchase price and cash price or finance charge mararka qaar kodna waxaan idin sheegay waxa lagu yeeray maxay interest baa lagu yeeray interest kana waxa aan baan idin leeyahay hadaba su'aashayna san ka shaqeynana marka hore given kibeen qaadayna cash price keen waa imisa cash price keen waa 20,000 shilin waa qiimaha uu suuqa ka taagan yahay hadaa halka u fahmayaan kuma maxaa kale inuu haysanaa deposit bay inuu haysanaa deposit ama down payment imisa la sii bixiyay 5,000 baa la sii bixiyay okay and maxaa inuu haysanaa kale nidaamkii la isaga bixinayay baa isna aad iyo aad muhiim marka installment balankeenu muxuu ahaa installment balan of 24 months 24 bilood baa la bixinayay bil kastana maxaa la bixinayay each 1000 shilling bil kasta kun baa la bixinayay maxay naga maqan waxay naga maqan waxa la yiraahdo higher purchase price bay naga maqan maaysan waa aadi marka waxaan idin siin formula inuu kaga shaqeeyo higher purchase price ka higher purchase price ka waxa lagu helaa deposit ka lacagtii aynu sii dhignay aynu laynaga hayay ayaa waxa loo geynayaa baaqiga inagu hadhay nidaamka loo bixinayo nidaamka uu bixinayo muxuu ah installment balankaa loo geynayo marka waxa loo geynayaa maxay installment balankii baa loo geynayaa installment balankii marka hadaba imika si dhab ah baynu soo saaraynaa waxaynu oranaynaa in higher purchase price ka waxa lagu helaa higher purchase price ka waxa lagu helaa deposit maxaa la inaga hayay 5,000 baa deposit kale inaga hayay waa talka inoogu qoran balaas imisaynu bixinaynay 24 bilood baynu bil kasta bixinaynay maxay 24 bilood oo lagu dhuftay 1,000 shilin okay ardaygaas waa 5,000 24 marka lagu dhufto 1,000 waa imisa 24,000 weeye marka marka 5,000 aan bixinay ayaa waxa loo geynayaa maxay 5,000 aan bixinay ayaa waxa loo geynayaa 24,000 halka dirtu waxaad ka arkaysaan meesha in differences badan jiro higher purchase price ku hadaba muxuu inoo leeyahay markaas higher purchase price ku inoo leeyahay purchase price higher purchase price ka inuu wuxuu inoo leekanaya purchase price banu soo qaadanay 29,000 shilin markaba halka difference ka arkaysaa
scientific hadii aynu lacag tahaysanay inuu suuqa ka soo iibsanno 20 kun balin laga siinay hadaynu hafta ku qaadanana maxaa laga siinaya 29 kun maxaa la kaartay marka 29 kun iyo 20 kun waxa u dhaxay 9 kun baa u dhaxay 9 ka kunba muxuu noqonaya waa waxa loo yaqaan finance charge hadaba arday waxaan u baahanahay halkeeba finance charge la saaraya finance charge waxa la saaraya baaqiga hore tusaale ahaan televisionku 20 kun buu taagnaa 50 kun aan bixinay shanti kun aan bixinay aynu magarana saayayeen aynu ka jirana maxay nagu haray 15 kun baynu nagu haray 15 kun baa la saaraya maxay 15 kun ee baaqiga ahaa ayaa waxa loo geynaya 9 ka kun ee ah finance charge meen afraat kun hay afraat kun maxaan leedahayeen afraat kun baynu noqonaysa 24 kun maxay nagu geynaa marka 50 kun aan bixinay aynu hor u sii bixinay 9 kun saas ku soo baxay halka sagalada ka kun saas inuu soo baxay een marka waxa weeye in halka faantaan ba aad iyo aad muhiim ah su'aasha biida maxay leena weydiiyay biida waxa leena weydiiyay difference ka leena weydiiyay difference ka ama finance charge ka maxaa lagu helaya ama he waxa la yiraahdaa finance charge ka maxaa lagu helaya waxa laga higher purchase price ka ayaa laga jaraya maxay cash price ka ay laga jaraya maxay cash price ka okay intaas ma kamayn ula tahay higher purchase price ka waa 9 kun waa qiimihii lagu iibinayay shayga marka hafta lagu qaadanayo waxaynu ka jarayna qiimihii suuqa uu ka taagnaa hadeen lacagta haysana la inaga siinayo markaas okay 29 kun iyo 20 kun kala gooya waa 9 kun weyn marka 9 kun bay isdheer yihiin een waxyaaba muhiimka ay doonin in la fahanto waxa kamida een waxaan la yiraahdo cash price ka waa shayga qiimaha suuqa uu ka taagan yahay in solo price ka waa shayga qiimihiisu inta uu taagan yahay marka laga aad hafta ku qaadanayso deposit ka ama down payment ka waa lacagta la sii bixinayo in installment plan ku waa nidaamka aad ku bixinayso maxaan dhahday een lacagta marka waxa ku soo baxaya higher purchase price ki iyo cash price ki labadooda mad kala jaraysaa 9 kun baa ayaa finance charge ka noqonaya wixii arrimo u baahan in la eegana culimadeedu weydiin insha Allah labada qiimeeyo waa shay uu leeyahay een intayna marka xisada xigta kulmi doono wa maxmuud calaamadeen salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh